waxa si rasmi halkan uga furmay shirka ganacsiga Afrika ee sanadkan 2017ka kaas oo ka qayb galay wafdi ka socda dawladda federaalka ee Soomaaliya uu hoggaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shirka ayaa looga hadlay fursadaha maalgelinta ee haysato qaaradan Afrika iyadoo ay ka soo qayb galeen maalgashayaal ka socda dunida dawladda Soomaaliya ayaa ka hadashay muhiimadda Afrika ay u leedahay xilligan dhanka maalgashiga wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo hadal ka jeediyay madasha shirkan ayaa sheegay in Afrika ay tahay qaarad aad qani u ah isla markaana ay u baahan tahay maalgashi waxa wasiirku ka hadlay Soomaaliya iyo halka ay ku taalo iyo sida ay adduunyada muhiim ugu tahay marka laga hadlayo maalgashiga isagoo ka hadlay sharciyada dhanka maalgashiga oo dawladda Soomaaliya ay wax badan ka qabatay Somalia is geographically blessed as it has the potential Soomaaliya waxay ku taalaa meel barakeysan waxa ay muhiim u tahay isku xirka Afrika Asia iyo dunida inteeda kale waxay leedahay qeyraad dahan sida dalal badan oo Afrika ah Somalia recognizes the Somalia waxay garowsan tahay dadaalka muhiimka ah ee midowga Afrika u wado si loo helo qaarad isku xiran oo isku suntan ganacsi hor ah isdhexgal bulsho iyo isdhexgal dhaqaale iyadoo la qiimeynayo badeecada iyo adeegyada diyaarka ka ah Afrika lana gaarsiin karo adduunka oo idil siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan qorshaha horumarinta qaranka ee dawladda Soomaaliya waxay salka u dhigtay in maalgelintu tahay wadnaha caalamka ku horumaray waxaan u baahanahay inaan Afrika ka dhigno meel qaaradda iyo dunida inteeda kale wax u dhoofisa dhinaca kale wasiirka qorsheynta iskaashiga caalamiga dawladda Soomaaliya ayaa ka hadlay kulamo ay la yeesheen dhammaan maalgeliyayaasha iyo ganacsatadii ka socotay dunida ee shirkan ka soo qayb galay isagoo sheegay inay rajo wanaagsan ka qabaan in sanadaha soo socda Soomaaliya ay hesho maalgashi gaar ahaana dadka halkan yimid iyo shirkadaha yimidba ay Soomaaliya maalgashi ka samaystaan runtii waxay ku tusaa Soomaaliya muhiimadda la siiyey shirarkii badnaa ka qayb galay maanta waxyaalo fara badan oo wax jiray side meeting fara badan ka qayb galay insha Allah waxaan rajaynayaa hadii Alla idmo in dad fara badan halka joogay oo ganacsataa aan la kulanay in ay wadanka yimaadaan oo maalgashadaan oo sharaxnay fursadaha Soomaaliya ka jira ganacsiga aanu sharaxnay sharciga maalgashiga waxaanu sharaxnay dhulka iyo khayraadka lahayna siiyay intu leegyahay waxyaalahaasoo dhan u sharaxnay waxaan rajaynaynaa hadii Alla idmo inaan dad badan soo kasban doono oo dad badan oo iman doona dhowaan sawu dhaqsaab badan Cali Baasha Cabdullaahi warbaahinta qaranka magaalada Sharm el Sheekh ee dalka Masar